kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal kuna soo dhawaada qaybtii 282aad ee barnaamijka tubta nabadda. toddobaadkan dhageystayaal waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa doorka muhiimka ah ee ciyaaruhu ka qaataan nabadda iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. barnaamijka waxaa marti noogu ah Faadimo Maxamed oo ah isku duwaha arrimaha dhalinyarada ee hay'adda UNFPA iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qayb gali doono سعيد محمد حسن oo isaguna ah agaasimaha waaxda isboortiga ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. waxa barnaamijka idin la socodsiin doona Fadxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. hase yeeshee marka hore sanad walba 6 bisha Abriil waxa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ah ee isboortiga horumarka iyo nabadda. maalintan ayaa waxay tahay munaasabad lagu aqoonsado isbedelada togan ee isboortigu u horseedi karo bulshooyinka adduunka oo dhan. isboortiga ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay cudud xoogan oo gacan ka geysan kara horumarka waara isla markaana xoojin kara xiriirka bulshada dhexdeeda. dalkeena Soomaaliya markaan eegno ciyaaruhu waxa ay kaalin mug leh ka soo qaateen isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed, horumarinta nabadda iyo sidoo kale dib u yegleelidda dowladnimada dalka Soomaaliya. isboortiga ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamaa inuu abuuro jawi farxadeed iyo waliba jir caafimaad qaba oo uu qofku yeesho. waad ku mahadsantahay Guutaale sharaxaadaasi kooban ee aad nasiisay, balse aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilaabo wareysi aan la yeelanay Saciid Maxamed Xasan oo ah agaasimaha waaxda isboortiga ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. waxaana ugu horeyn ka jawaabayaa su'aal ku saabsan sida wasaaraddiisu ay ugu dabaaldegayso maalinta caalamiga ah ee isboortiga horumarka iyo nabadda. sida aan wada ogsoonahay maalinta caalamiga ah ee isboortiga iyo horumarinta nabadda oo ah 6 Abriil waa maalin laga wada xuso caalamka oo idil. haddii aan u soo noqono Soomaaliya waxaanu ku talagalnay inaan sameyno xusas runtii aad iyo aad u qiimo badan, barnaamijyo kala duwan oo lagu maamuusayo 6 Abriil oo ah maalinta caalamiga ah ee isboortiga iyo horumarinta nabadda oo ay ka soo qayb gali doonaan dhalinyaro kala duwan kuwaas soo bandhigi doono ciyaaro iyo barnaamijyo aan ugu talagalnay maalintaas nabadda 6 Abriil. waxaan ogsoonahay in dal walbaba horumarkiisa ama ilbaxnimadiisa qayb muhiim ah ay ka qaataan nabadda iyo isboortiga. Saciid, waxaad noo sharaxdaa sababta aad u aaminsan tahay in isboortigu kaalin ka ciyaari karo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. runtii su'aashaas waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. waxaanu aaminsanahay in ciyaaruhu ay yihiin wada loo maro nabadda, xasiloonida, deganaanshaha, bulsho isjecel. waana goob ay isugu imaan karaan bulsho kala duwan. isboortiguna waxaa loo adeegsadaa aalad isbedel bulsho iyo isjecel. waxaana taas ku xaqiijin karto in horyaalkii ugu dambeeyay Soomaaliya garoonka Muqdisho Stadium ay isugu yimaadeen bulsho dhan 65,000 oo qofood, taasoo aan ka dheehan karno in ay tahay goob isboortiga loo maro nabadda, isdhexgalka, isjaceylka bulshada. waxaan aaminsanahay marka ciyaaruhu mar walbaba inay door muhiim ah ay ka qaataan arrimaha bulshada, isdhexgalkooda iyo nabadeentooda intaba. run ahaantii wasaaraddu waxay ku tala jirtaa in ay dhowaan qabato tartankii ciyaaraha dowlad goboleedyada, taasoo aan ka dheehan karno inay isugu imaanayaan dhalinyaro fara badan oo ka kala imaanayo 5 dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir oo ay ka soo qayb galayaan bulsho fara badan. waxaan ka dheehan karnaa marka meeshaas inay tahay goob nabadeed, goob dad isjecel iyo goob horumar la taaban karo inay tahay. isboortigu wuxuu ahaa mid isu keenay shacabka Soomaaliyeed. ugu dambeyn Saciid, sidee bay taageerada saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliyeed gacan uga geysan kartaa horumarinta isboortiga si kor loogu qaado nabadda iyo xasiloonida guud ahaan ee dalka? runtii taageerada saaxiibada caalamka
ee Soomaaliya arrimaha isboortiga iyo nabadda horumarinta waxaan marka ugu horeyso aan ku amaaneynaa doorka mar walbaba ay ka qaataan arrimaha horumarinta nabadda iyo isboortiga waxaan ka wasaarad ahaan aan ugu mahadcelinaynaa dadaalka iyo waxyaabaha ay mar walba jecel yihiin inay qabtaan waxaan u rajaynaynaa in mar walbaba saaxiibada caalamka ee taageerada nabadda iyo isboortiga ay ka sii wadaan hawshii ay qaban jireen isla mar ahaantaasna waa runtii arrin aad iyo aad muhiim u ah in mar walbaba dhinaca nabadda iyo isboortiga qayb muhiima laga qaato aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa Siciid Maxamed Xasan oo ah agaasimaha waaxda isboortiga ee wasaaradda dhalinyarada ee dowladda Soomaaliya welina dhegeystayaal waxaad la socotaan barnaamijka tubta nabadda waxaana inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijkaasi yeeshay aan markan u gudubno Faadimo Maxamed oo iyaduna ah isuduwaha arrimaha dhalinyarada ee hay'adda qaramada midoobay ee UNFPA waxaana ay Faadimo ugu horreyn ka jawaabaysaa su'aal ku saabsan sababta ay muhiimka u tahay in la xuso maalinta caalamiga ah ee isboortiga horumarka iyo nabadda arrimaha maalinka dabaaldega isboortiga waxay muhiim u tahay waxay keenaysaa maxaa la dhahay isdhexgalka dhalinyarada waxay keenaysaa inay maxaa la dhahay la muujiyo dhalinyarada inay ka qayb qaataan maxaa la dhahay arrimaha nabadda saasaa horta loogu talagalay inay maalinkaas loo dabaaldego oo la tusiyo maxaa la dhahay ciyaaraha ama sportiga inay maxaa la dhahay horumarna lagu gaari karo nabadeedna lagu gaari karo isdhexgalka bulshada lagu gaari karo kor loogu qaadi karo caafimaadka dhalinyarada iyo sideedaba maxaa la dhahay maskaxiyan ahaana inay u roon tahay oo ay intay wax kala sameyn lahaayeen maxaa la dhahay ciyaaraha ay ku nafisayaan dhalinyarada gabdhaha iyo wiilashaba Faadimo marka nooga waran mashaariicda ay UNFPA ka hirgeliso Soomaaliya si loo horumariyo isboortiga nabadda iyo horumarka annaga UNFPA waxaana horta hay'adda oo aad u taageerto sportiga especially gabdhahan xooga saarnaa iyo wiilashaba tartanka ciyaaraha kubadda cagta ah kubadda kaloo gabdhaha ciyaaraan basketball la dhaho waxaasan yaan ka support kareynaa dhalinyarada qaasatan waxaan u isticmaalnaa laba shay nabadeyntaan u isticmaalnaa mid waxaan u isticmaalnaa oo kale inaan ku bedelno fikradaha gabdhaha dhaqsada la guursanayo camal oo ka dhigano wacyigelin camal markaan isku keeno dhalinyaradaasayto inaan wacyigelin ahaan aan u isticmaalno sportiga oo aan ku wacyigelino dhalinyarada isku imaato marmar qaar waxaan u isticmaalnaa arrimaha maxaa la dhahay muqaadaraadka dhalinyarada ay isticmaalaan inaan ka wacyigelino gabdhaha guurka degdeg aan ka wacyigelino iyo inaan maxaa la dhahay xagga nabadda aan uga wacyigelino u isticmaalnaa annagoo yani isku dhexgalkii iyo dhalinyarada isku maatankoodana ka shaqaynayno inay bulshada isdhexgalaan meelo qaar waxaan u isticmaalnay dad isdagaalayo laba qabiiloo isdagaalayo iyo waxaan u isticmaalnay inaan sportiga iskugu keeno dhalinyaradii labada dhinac ka socotay inaan mar isku keeno aan baariyaas ka jabino macnaha wixii madmadowga u dhexeeyay inaan dhalinyarada ku jabino ayaan u isticmaalnay marka aad waxaan ugu isticmaalay sidaan horaan usoo sheegay xagga nabadeynta annaga marka waxaan dhahnaa sportiga inaan ku bedelno xagga maskaxda dhalinyarada oo macnaha inay ka faa'iidaystaan fursooyinka yaallo iyo waxaas kulle wax badan fahmaan yaanu isticmaalnaa sportiga ayagoo hadda caafimaadkoodana aan ku dardargelinayno inay ciyaaraan inay maskaxdooda mashquuliyaan anagoo ku dardargelinayno haddana taas ku isticmaalnaa mashaariic noocee ah ayay UNFPA ka hirgelisaa Soomaaliya si loo horumariyo isboortiga nabadda iyo horumarka waxaan nala hirgeliso wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga yaan inta badan nala hirgelisaa federaalka ha noqdo koonfur galbeed ha noqoto Puntland iyo Somaliland horta xaggaasaan u badannahay Somaliland Puntland koonfur galbeed iyo Banaadir
waxaanan kala qayb qaadanaa wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga. waxaa kaloo aan sportiga ku isticmaalnaa youth centerada aan maxaa la dhahay meelaha dhalinyarada isku imaadaan yaa waxaan ka sameynay meelo kubadda lugta iyo waxyaalaha kaloo gacmaha lagu ciyaaro aan ka sameynay iyadana markaas youth centeradana waan kala kaashanaa labadaas kii maxaa la dhahay baan kala shaqeynaa. ugu dambeyn Faadumo, sidee bay UNFPA u taageertaa barnaamijyada isboortiga ee lagu xoojinayo nabadda? waxaan ku hagaajinay xagga sportiga inaan tababarno maxaa la dhahay coacheska qolooyinka oo tababaraan dhalinyarada inaan tababaro fara badan siinay, qalabeen inaan ku siinay dhalinyarada ciyaarayso oo wixii ay ku ciyaari lahaayeen ambiirihii dharkii inaan siino, inaan maxaa la dhahay marmar qaar aan maxaa la dhahay isku keenno iyagoo magaalooyin badan aan ka keenayno oo aan u qabano tartan aan u qabano. marka waxyaalahaasaan ayaan ka taageernay sportiga Soomaaliya oo sida qaasatan aan ku kaashanayna xagga nabadeynta aan u kaashanayna. marka waxyaalahaasaan ka qabanay. meelo qaar waxaan ka sameynay meel ay kubadaha ku ciyaaraan dhalinyarada siday tahay maxaa la dhahay Muqdisho waan ka sameynay Somaliland meel ay kubadda ku ciyaaraan. marka meelo qaarna saasoo kalean ooga sameynay. haddana maxaa la dhahay magaalooyin badan oo aan horaan loo tegi jirin Baraawe iyo Marke iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo baan ka fikiraynaa inaan meelo xarumo ay ku ciyaaraan dhalinyarada inaan ka sameyno. marka waxaasaan aan ku tarnay annaga hay'ad ahaan oo UNFPA haddaan nahay. aad bay u mahadsan tahay. taasina dhegeystayaal waxay ahayd Faadumo Maxamed oo ah isuduwaha arrimaha dhalinyarada ee hay-adda qaramada midoobay ee UNFPA. markana dhegeystayaal waa dhinacii wararka barnaamijka. xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa si kulul u cambaareeyay weeraradii dhowaan maleeshiyaadka al-shabaab ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho, isagoo ku celiyay in qaramada midoobay ay sii wadi doonto taageerada ay siiso dadka iyo dowladda Soomaaliya. Antonio Guterres ayaa u tacsiyeeyay dadka waxyeeladu ka soo gaartay weerarkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu isla markaasi ku baaqay in la horkeeno cadaaladda kuwii mas'uulka ka ahaa weerarkaasi. isku duwaha arrimaha gargaarka bani'aadanimo ee qaramada midoobay Aadam Cabdimowla ayaa sheegay in xaaladda abaaraha ee dalka Soomaaliya ay tahay mid ka sii daraysa, isagoo xusay in dad gaaraya 4.5 milyan oo ruux ay saameysay abaarta ka taagan Soomaaliya. abaarta ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay barakicisay dad tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 700 oo kun oo ruux. waa hagaag dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada. aan wada dhegeysanno heestii caanka ahayd ee Nabada Naas la Nuuga Leh. waa tahay dhegeystayaal, intaasina aan ku dhaafno heestii caanka ahayd ee Nabada Naas la Nuuga Leh. waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeennii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.